soo dhaweynta Eglan Show. Waxay dhacaysaa taariikhda 22-ka bisha 8-aad ee sanadkan 2020-ka maalin Jimca ah. Waxayna ka dhacaysaa Milan Place Hotel. Waxa ka soo qayb gali doona fanaaniin iyo shacabka reer London. Hadaba yaa lagaaga sheekeyn ka qaybgalka xaflada soo dhaweynta ee wariye Eglan Show oo marka fanaaniin iyo dadyo fara badan ay halkaasii habeenka isku arki doonaan.